قبيلك أسك عبنا هيني ور إلها يقول بين كوشة ويل كيسو زيرو الدبلة أو كورنيل جاي ويل أو عبد الله عيسى هذا رسول الحلك وقال وزير هذا يوردي فير وحوشة عبد الله عيسى قبيلها الله ما مصير شيخ موسى وشيء جيبكم كل صوب بحي الشيخ حسن برسن وشيء هو كون هذا أشياء مع عبد الله عيسى كبالله يرابي يسكوين وأشياء شيء أنت أو شيء غير كيسو تاساب حسد وحصايا الشيخ حسن برسن صوتنا ونحسينا مركز أنت قال جعل ورأنا في إنتان لوجو كيسي هنا كلا جينين ومدة الصومالية ذا كلا جينين قبيل كأذا قاعد ناحيوه مركز أنت الناحية سادتكو إيديني هرتا أنا حفلة أو رئيس وزراء هورو هجاميه محوها حرية ده صوماليا لوردي أنا متجين اللي منع الشومين هدي أن أوان لهاي ماشي لو قلت جاي نواب تجي لهاي sababtoo dadku sibay ahal u yihiin haddii lagu sheegin adiga is sheegay taagan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka markaas cabdullaahi ciise xafladiisii oo qabiilaynayo boqolaal arrin ka xun arrintaas oo taagan ayaa jira dhammaan agaasimiyaalka dalka hab qabiilo ku magacaabay agaasimiyaalka dalka hab qabiilo ku magacaabay ninka asaga xigtiga waa iyo ninka aniga xigtadii waa haday cilaaqtamaan kan aniga xigtadii ah xilka laga qaadaa kan asaga oo muxuu ahaa xigtada waa la dhaafaa agaasimiyaalkoona dekada eelaboorka intaasoo agaasimiyaalka wasaaradaha ilmihiisa xataa fiir wiilkiisa ayuu intuu asoo zero taagan oo korneyl ka dhigay oo wiil Soomaaliyeed oo waliba tiimka hadda asqabiilka ku sheego Cabdullaahi Ciise isku soo jeed xilkaas uu qaaday u dhiib marka madaxweynuhu hay dawladii militariga ee qabiilka waa la duugay hoostana looga dhaqmay taas waxa waaye ka yeelimeyn waxaas hore loo soo maray dadka Soomaaliyeed waxay hore u soo mareen hadda in lagu dayo way ogyihiin wixii dhacay ogyihiin عبد الله عيسى وحي كو إماتة حسكيس إن لا شيء واي عبد الله عيسى محو شيء واي سك محو لي واي لحي لواتنك جون مقعيسكم ما أشيء فير هذا مال هذا حلي وحال مقلة إنه وير عبد الله عيسى أنا عبد الله عثمان هذا عبد الله عثمان أسقو فيديو حصاي أسق قبيل لهان وحصاي أيا اللي هلي كرا مدحوين حسن الشيخ وحكلوا اللي هلي كرا فير وحوشة عبد الله عيسى قبيلها الله ما مصير الشيخ موسى وشيء جيبكم كل صوب بحي الشيخ حسن برسن محوشة جوا محوشة جوا هالجماجي بلعت تلياني وكل ده قالم حبس تلياني كل أنت محوشة جوا عندي قبيل أثيرنين كون هذا أشياء مع عبد الله عيسى كبالله يرابي يسكوين وأصيغ شيء أنت أو شيء غير كيسو تاساب حسد وحصايا مركا مدحوينا ليش أنا كذا عيارتها كذا باش إن لحصو واحد كجوان ملا ما حكوا جوان هذي لحص الميسيا جو وحص كرا أنا أبي وحص كرا تاريخ دي هذي أو دولد التاريخ الأوية أو تاريخ دي دولد الشيء كويس أنا شيء عامة شيء حسن برسنا صوتنا ونحسينا مركز أنت قال جعل وقال جعل شيخ حسن برسنة أساح حصاي شيخ حسن شيخ وحزوة حتى إن الشيخ واسكلوينات لكن أنا قاعد حسين وحسن سميني صومه مقطع مركا إن حاليا دلك أسوأ شيء ده لو جبهنا هذا هوجانك كديجي محاسمينا هوجانك كديجي محاسمينا مدحوين حسنا كديجي مدحوين حسنا من الشيء جاي من الشيء لاي مركا محاسمينا ووح فيري حقيقة واي رج أقوياهنين هاتين waliba waxa laga yaabaa inta yar oo saxaafadood ku jirtay inaad boqolkiiba boqol ku qanacsaneen agaas aqoon-yahaninatiin warqad iyo buug qaatay agaasimiyaalka xasan sheekh qabiilka waddankan ka taliyay soo qor eelaboorka dekada wasaaradaha all of them soo qoray arka yaa sameeyay nin kale oo sameeyay mala asaas sameeyay inay la shaqeyn karaan uu arkay بس أسابة السمايان كوير أنا أما هو أركو إلى الشقين كران أما قبيلهان هؤسية لكن وقبيل كيس قبيلات ككلوا وباهين
marka waa tan keentay in qof walba هاي مر هدي مدحوينه dalka ee lagu aaminay Soomaaliya oo asaga qabiil ku dhaqmaayo oo qabiilna oo baabi'inayo qabiilna oo muxuu ahay xusaayo qabiilna as darajooyinka sarasiinayo adeerta hadda maxaa diiday in la kala tago waxa aan leeyahay kaliya waxa way war NF intaan noogu ekeysay hana kala geynin ummadda Soomaaliyeed kala geynin qabiilka adigaad naaxiyooyo markaas aad inta naaxisa dadku eedeynay siyaasiyiinta qabiilka uu ordayo wuxuu sheegay inay yihiin siyaasiyiin fashilmay oo siyaasadooda fashilantay asaabu ordooy asag ma fashilmi waaba ku sheegay waxaan ku yiri agaasimiyaalka oo dhan saboorta oo reerkiisa ka raadinaa waay waxa uu siiyay xilka wuxuu u siiyay ma asaga ma fashilmi marka waxaan dhahnaa waa fashilintay qabiilad ka raadiyoysa saboort miyaan dhahnaa ma ogi asaga in la weydiiyo fiican aniga ma garanayo nin mucaarada oo aan waxba haynin oo muxuu ahaay idaacad ka hadlay markaas uu jawaabayo waxa fiican asaga inuu miisaan isaaro war waxaan ay sheegay dadkan fiir wuxuu dhibsanayaa eedaha loo soo jeedinayo qodbooyinkiisa hadda shalay inta badan Sheekh Shariif hadaladii mucaaradka xuskii la qabtay xuskii Cabdullaahi Ciise loo qabtay waxa soo dhamaa ka dhaxbuux hadda iska ilaawo ka waran oo hore marka dalka iyo sidii dalka cadawga looga xureyn lahaa iyo hogaamiye waayo oo jid fiican falo markaas la ficiltimay dad oo soo sameeyay waxay sameeyeen ceeb kuma leh waxbay xuseen calankii ay taageen 26 Juun 27 Juun 1 Luulyo ayay xuseen wax ceeb ay ku leeyihiin ma laha laakiin intaad u jawaabayso war aday hogaamiyaheeda dalka tahay waaqac dhab ku hadale jidka toosan wadada toosan dadka ku hogaami oo dheh jidka amarna taasaan horumar ku gaarayna ma aha wax muhiim ah inaad madkayso qabiilka aska cabanayeen war ilaahay igu been ku sheegay wiilkiiso zero dabla ah ay korneyl gay wiil oo Cabdullaahi Ciise adeer rasuulada xilku ugu qaaday oo ziro adag waardiyay ma oga miya wiilkiisa hantis caawa gacantiisa wax ku geysto madaxweyne Xasan Sheekh Allah aanayna ma oga miya intaas ma ogaan way madaxweynihii dalka waay ahalkaaga iyo dadkaaga siyaasadda iyo xilalka waa laga ilaaliyaa markaad xil hayso ma wuxuu madaxweyneen wuxuu ka xun yahay ninka Kenya xukum oo dhahay gabadheydii wiilkayga iyo dadkayga dhamaan waa iska fogay anigu xilmi siinay umada kale waxa qabtaan laakiin qoyskaaga adoo ka shaqeynay inaad qoysas kale aad ku tilmaantid qabiilaystayaal adi maxaa tahay qabiilkaaga qoyskaaga ka bilowday oo qabiilkii weynaaday aad ka dhalatay aad ku geysay oo agaasimiyaal iyo wax walba siisay madaxweyne Xasan Sheekh oo naga qaleeyaan bas wax kale ma leh naga qaleey inta ka badan NF waxa aad sameynaysaa ku qorinaysaa fiiri ilaa 2012 aniga madaxweyne Xasan oo lagaan lahay saaxiib Allah waa aqaan dabeecadiisaan aqaan waxa aad inaas qariir rabo ay wax kala soo qaado isku dada markuu waxaas sheegayo wax kale hoosaa jiro oo qarina oo ay kamid tahay waxa hadda aan sheegay agaasimayaasha iyo intaan lagaaga hormar ma maqli jirta adiga dhalinyarnimadii iyo ilmanimadii waxaas intaan iga hormarna aan kaaga hormara intii asaga lagu eedayna dadku ugu hormara marka waxa dhaqan fiican ma dhaqan hogaamiyina ma hebelow wiilkaygiyo qabiil ahaanas u gurgurinay ilaahay ugu og adwaa asaab wiil fiican oo dayaba oo jarnaal ciidana oo akademikaatay ma ogi wuxuu rabay inuu qabiilku kaciyo wiilkaygiyo farxaan iska ilaal deeqada lagu gelina wiilkaygiyo adawaayo jidka kaliya hebel marya ku dhima waryaa qabiil ku kicinay qaara oo dhahay marixaan waaye kafalada ka soo saara shalow lahay banaanka uu la taagnay madaxweynuhu maanta ma sees qabiilku diida asaga qabiil wax ku abaabulay oo naga qaleeyo madaxweynuhu iftiin hanoo ogolaada bas dalkan rajaanka leenahay inaad hore u socdo inuu wax wanaagsan la qabto
in soomaalinimada ay soo noqoto ayaan rabnaa